أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warkaabeena ma aalan sidoo media fadlan hadana ku cusub taa subscribe sarkum meel ka furu daa warkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamiso galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah baabuur oo la socday xasan sheekh maxamuud oo la weeraray isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxay qaabkii loo weeraray sidoo kale xilibaana baraha bulshada ku soo qoray inuu dil ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud loona baahan yahay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan Roble inuu arintaasi meel cad soo saaro kolonyo gaadiid ah oo la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa goor dhaweeyd oo maanta ah lagu rasaasay magaalada Muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta madaxweynihii hore ee dalka ayaa lagu rasaasay bar ay ciidamada dawladda ku leeyihiin agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne kolonyada la socotay xasan sheekh maxamuud ayaa waxa mar qura la huwiyay rasaas xoogan ayada oo la soo warinayo in ilaaladii la socotay madaxweyne xasan sheekh maxamuud aysan marnaba ka jawaab celinin rasaastaasi middaasi oo baajisay iska hor imaad dhexmari lahaa labada ciidan wararka ayaa intaasi ku sii daraya in rasaasta lagu furay madaxweyne xasan sheekh maxamuud aysan wax khasaare ahay ka dhalan kadib markii uu madaxweynaha amray ilaaladiisa gaarka ah in ay isxakameeyaan isla markaasina aysan ka jawaabin rasaasta lagu furay dulqaad xoogan ayuu sameeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka yimid shir nabadgelyo oo ka dhacay Elite Hotel ee xeebta Liido isagoona u socday shir ay lahaayeen midowga musharaxiinta mucaaradka xilliga ay ciidamada dawladda ku fureen xabada waxaa xusid mudan in goobta lagu rasaasayay madaxweynihii hore Soomaaliya xasan sheekh maxamuud kal hore lagu rasaasayay kolonyo la socotay imaam maxamed yuusuf middaasi oo uu horey raalligelin uga bixiyey ra-iisul wasaare roble ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal ahay oo ka soo baxay xasan sheekh maxamuud hase ahaatee dowladda ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay arrintaasi ka xun yihiin si kastaba ha ahaatee xildhibaano la socday ayaa baraha bulshada waxa ay ku soo qoreen in halkaasi uu ka badbaaday madaxweynaha iyo ayaga isla markaasina roble looga baahan yahay in uu jawaab degdeg ah ka bixiyo si kastaba ha ahaatee waa markii saddexaad oo sidan oo kale loo rasaasayo madaxweynihii hore Soomaaliya xasan sheekh maxamuud hadda ka hor ayaa lagu weeraray hotel ay deganaayeen asiga iyo sheekh shariif sheekh axmed sidoo kale marinaayo ayaa lagu weeraray markaani waa markii saddexaad waa raadiheen gur dhexdiisa had ka helna si fiican beer Allah ka dhigo xaalku siduu ahaa maxaa isbedelay maana ku wax isbedelo had maanta ani wax ka sheegi kar maana eedada ay xaafad kala degana gur ma degana gabadhi Allah ayaan maqrab dukada leeba xal gabadhi Allah ayaa waa gur aan nimid gabadh raadisa aad mikrofoon qaadana oo weydis ee raadis ee Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacan oo sheegna ama aragtay galan habeen hore makhribkii oo isniin soo galeysay iyo shale iyo xale intaasaa la'een maantana saaka aabe waxaas aad meelo baawurta oo laga raro gobolada raadisa soo aaday gabdhiga labo kale oo eedi iyo oo eediyaale iyo kan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baad goobaanay mikrofoon lagu wareega aana kan waa socweyn tabcaan aan guriga joogno marka guriga urka dareen haday guriga dhexdiis urka laga dareen dowl ma ku dhintay meel walba islama marna digsi digsi kor saarnaya banaanka u soo bixiyay dharaasa ku jir dharkay bixiya wariye ama mukleel ku xaartay dowl ma ku dhintay guriga maxaa ku jir markii dambe xaar gurigaas shumac lag soo bixiyay shumac soo laa hoosis in hilib ama malaa iyo wax mukleel ay kaant dowl isku jira halka la soo bixiyay hadii gabdhaha galay ka kala ordaayaan oo cunugteen waa dhaba digsi ku jirtay ka dhahayna guriga soo bixiyay markii taas hadii galno aragnan gabaas ma arag digsi dhaxtaalo jamaanta madax isku jiro si xun ana si fiican kala ishee ugu soo dhameeyeen baa soo dhameeyeen annan kan u soo orta dareenka qoyskii ku dhigay kigi wallaahi waxaan u badan tahay gabar 10 jir ah oo maartay iskool ku dhigay Soomaanta oo bakeri ku soo qabayso waxba ku soo qabayso oo adwaysaan waxaan u badan tahay way marka wax la soo koob karamaha marka wax yaba ma aragtay alna bir qiyaamay jirtaa kala maalay wax qarsaneena jirto waxa kalna waxa sharciga islaamka asqaw iyo waxa qofkii oo soo baxdo la arko sharci waxa asqaw hadii qof la arko inuu kala saqiir ahayd shafiican beer Allah noo dhigo ilaahay wax ka qarsanay cid xurguf ay kala dhexayso lagu tuugsan walaa wax xurguf ka dhexayso wax ogaama laha wax aad tuhmay ma laha mid ka dad aragteen dhaawac iyo jirkeeda ka muuqday walaa dhunt qoorta way ka xirneed madaxa taa jawaana ugu jiray gacm luga xataa soomaaliyaan indhaha mu soo dhameen laakiin jawaan maragtay oo jaale madax isku jiro arqo dhuntan wax marmado waxay u xirnaayeen intaas sas kor u soo arkaan soo arkaan u galay
ما بارن ودناك بارن مقاوم سو أركانا أسقط سفيان أرتا شيء كرتو فضلا دب أدور كيني هوري إيه على نسيد الميديا كوك حساسي يميدوك مشرحين تمعارض كوردولة تسعول صوديق إسلام ركاسينا كوكول ماي حيبت الليدو ورعولوس نصو ساري xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka caanka ah ee Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kaas oo ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacdo 2022 kulankan oo ay inta badan goob joog ahaayeen musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa gudoomiyay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka inta uu socday kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka siiba arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka maadaama heshiis laga gaaray ujeedka kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi sida uu shaaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo qoraal kooban soo saaray waxa uu yiri waxaan iska xog wareysanay marxaladihii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filayo dhawaan inay dalka ka dhacaan ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha la magac baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmihii la soo dhaafay kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho kulankan dambe ee xalay dhacay ayaase ku soo aaday ya xilli ay musharaxiinta mucaaradka ugu gudbiyeen ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xubnaha ay cabashada ka muujiyeen ee ku jira gudiyada doorashooyinka ee dalka heer federaal soomaaliya ayaa haatan galeysa doorashadii isugu jirtay tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha taas oo ay heshiis buuxa ka gaareen dawladda federaalka ah dawlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mucaaradka oo qayb ka ah tartanka doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee dowlad tus xooggan ayay soo dhigeen midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tan iyo markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo isqabteen waa markii ugu horeysay ay ku caweeyeen xeebta Liido awl cabsi xooggan ayaa jirtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa meel kasta ciidan ku diyaariyay isla markaasina qof kasta oo ka aragti duwan ku weerari jiray si kastaba ha ahaatee xalay waxa ay ku leersadeen xeebta Liido hoteelka ku yaala ee Elite isla markaasina kaabiga ku haya xeebta ama biyaha badda runtii maanta mucjisa meeshan ku aragnay saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed oo baafin ku sameynaysay runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto digsi weyn kale kor saaran yahay joodaryaal iyo alaab ka korayso cidda subaxdii hore waxay dhaayeen duulima guri ku dhintay waa sacmal ah laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo gooday oo meesha ku jirto waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed runtii tuuna jiro oo qoladii CID-da ay imaaday ma gowracneen gabadha laakiin fal kale inuu dhib ku dhacay loo maleynaa maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd aabihii ka maqnay guriga cidla ahay laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay waxa sacmal laga shikisan yahay kadibna uu dil saas lagu sameeyo xariga laakiin ku cajisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aba lagu xiray ba marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay ma kufsiya ma si kale loo dilay ma raggaana ka dambeeyey ma cid kale ka dambeysay runtii baaritaana jiro qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabo ah hooyada iyo aabaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabo ah abti ma u yahay mase adeer u yahay wiilal saas camal joogeen wiil kamid ah iskuul oo jira wiil kamid ah oo nala jooga oo xogaa dhagaha ka culus dhamaantood saligan geed doona meedka CID-da la geeyna waxa la baara gabadhaan qaabka u dhimatay. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.